السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وانا اكسان خيارتي انا ملكس دوها جوكتان كسور دوادا مغالكن وحان دي رده كساري دونا استمركنا مانتان وكفلن قين دونا تشادو سانچو كوحدة كبادة عاكتا مانشستر يونايتد مركلة اي شيء كدي سورو قال عليسي تشادو سانچو صورت قلنا ماذا كوحدة كبادة عاكتا مانشستر يونايتد نايشو صورت قلنا ماذا نين كان كوحدة كبادة عاكتا ليفربول دقال كاي لقل يسو مركان صورت قل ليفربول نو كدرتو لابدا كوحد يا اوفي عن مصلحة ديسة يوليو مصلحة دا كوحدة كبادة عاكتا الليفربول اما كوحدة كلا اي مانشستر يونايتد قدهان هدي مانشستر يمادان محا دعي كرا العاكتي سونا مانشستر يونايتد مياي بحين كرا ساقي ماس وحيا واه سوود ليان كويق دونا داودة چنال كديات كو عزوبتا سيشار غرا صحبه دادل وداك و ميما انو تداودة لاغنان قدير قلسان بانو قمات سنتين سادي وحالانتي برطة دوني دعيرا تيوب وايو عيدان كووين جيش كان لينا اما ملتري كان لينا وقلبيين ادبانو قمات سنتين ان Chado Sancho mudiyar koor ayaa la arkay 23 sano koor isagoo akadeemiyada kooxda kubada cagta ee tabaan inkastoo uu ku soo biiray kooxda kubada cagta Manchester City oo Watford kaga yimid hadana kooxda labaad ayaa lagu bartay heerka labaad ee kooxda labaad ee kooxda kubada cagta Manchester City markaas oo baniga ajeeb loo sameeyay ninka waqtigaas wuxuu go'aansaday inuu isaga tago kooxda kubada cagta City Pep Guardiola ayaa la fariistay 24 jeer isla markaana wuxuu ku codsaday ninkan kooxda inuu sii joogo balse waxa soo idil waxa ay ka socon wayeen kadib markii xidigu go'aansaday inuu isaga ciyaaro dabcan waxa lagu dhaliilay leeyahay Riyad Mahrez wuxuu gartay ninkan isla markaana Sancho isagu go'aansaday miyuu go'aansan kari gari waaye isla markaana uu ninkan uu dul qaadanayaa laakiin waqtigaas Sancho isagu xidigan waxa uu ahaa mid isagu doonayay line up inuu helo laakiin xidig garab waa dugtiin kooxda kubada cagta Manchester City inay u ciyaaraan xidiga Raheem Sterling Bernardo Silva Riyad Mahrez iyo waliba xidiga waaweyn oo kooxda kubada cagta Manchester City David oo ku jiro dabcan in kooxdaasi iyadu intaas oo xidiga ay joogaan in boos uu ka helo waxa ay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha ugu adka tani waxay keentay marka Pep Guardiola in uu ku qanciyo muddo yar in uu sugo isla markaana uu ka mid noqon doono tartiib tartiibna uu ku heli doono kooxda kooxad laakiin wuxuu ku go'aansaday xidiga inuu baxayo warbaahinta ayaa Pep Guardiola soo istaagay markaas uu isagu yiri xidiga hadii uu isagu nadiiday 2-4 ilaa 3 jeer marka aanu ku cadaadinay isla markaana ka codsanay igu dambeyn waa waajib inaan fasaxno isla markaana wuxuu doonayo aan u deyno taa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa lacag jaban iyadu ku qaadatay laakiin waqti badan kumaysan qaadan ogow xidigan isagoo wadankiisa kasoo tagay isagoo luqad uusan garanayn uusan ku hadli karin maadaama Jarmalka luqadda Ingiriiska ay farqi weyn u dhaxayo isla markaana bay'ad cusub u yimid haddana kuma uusan dhibaatoon muddo yar ayuu kooxda la joogay waxaan la arkay sanadii bar in badhig cajiib uu la sameynayo Jado Sancho waa uu qabsaday weliba xidigan waxa uu noqday mid keliya hal xiliyareed aan soo bixin isla markaana xidig wax badan samayn kara xidig muujiyay in caalamka kubadda cagta uu yahay xidig raba inuu isu muujiyo xidig isu kalsoon xidig kaliya hal mar soo burqaday isla markaana iftiinkiisa uu damay sanadkii ku xigay si tartiib tartiib dabcan xiliyareedkii hore ku xadhowr ayaa doonaya Jado Sancho oo lahaa Jado Sancho wuxuu ku biiraya kooxdaasi Jado waxa rabta tidaasi Jado wuxuu aaday halkaasii laakiin wuxuu go'aansaday isagu inuu sii joogo taas waxa kaga dhaliilay in nadii kubada cagta Borussia Dortmund aysan dood ka qabin sababtoo ah nadii kubada cagta Manchester United waxay u tagtay Borussia Dortmund dhowr jeer ayadana la hadashay waa Borussia ayaana sheegaysa warkaas mahan Manchester ma sheegin waayo Borussia ayaa tiri xidiga wuxuu go'aansaday isagu inuu sii joogo macnaha waxa ay tahay hadafka ugu weyn uu kala aha in uu isagu xidiga noqdo mid sugan isla markaana xiliyareed kale isagu ciyaari karo awoodiisa ogyahay sida uu sameeyay Hakim Ziyech oo isagu xiliyareedka hore kooxda dhowr la filayno aad laakiin hadana doorto sanadkan inuu sii joogo David Neres oo kale laakiin sanadkan oo kale way u badnaan doontaa in kooxda dhowr ay qaataan marka uu dhamaado xiliyareedkan macnaha imma Bayern Munich imma Manchester United imma Liverpool sila mid hakeem marka kooxda dhowr ayaa u tartamay laakiin Jado Sancho wuxuu yahay muhiimad ajeeba oo kooxda kasta ee dunida Borussia Dortmund dad badan kama qabtin xidigan inay si haystaan hadafkeeda ma kooxdu kaliya waxa u daran sababtoo ah tahay muhiimad ay soo saareysa xidig fiican ay ka dhigeysa kadibna iyadu way qaadanaysa ninkan wuxuu ku fiican yahay muxuu ku xiyo Jado Sancho dabcan waa xidig orod badan marka aad fiirisid xidig ku fiican gambiska dabcan xidig ku ciyaari kara labada garab ee midig iyo bidix
وفلسفه النعمه marka tiriso xidig haysta een wax badan een isan ku qaadanayn horyaalka ingiriiska sababtoo ah horyaalka wadankaasi jarmalka uu isagu yimid ayuu intaas ka ciyaaray markaana baniga ajeeb la sameeyay laakiin marka ay noqoto horyaalkii isagu ingiriiska akadeemiyada uu ka soo baxay oo city isagu kooxda labaad soo ciyaaray maxay noqon doontaa macnaheedu waxay tahay mid u fududaan doonto horyaalka wadanka ingiriiska macnaheedu waxay tahay isagu mid maslaxadiisa chando ama chado sancho wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo muhiim ah oo kooxda kubadda cagta liverpool ama manchester united hadii ay helaan xidigan anfici doonta isaga sidoo kale kooxa uu ku biirin anfici doonta sababtu waxay tahay waqti badan kuma qaadanayo kooxda uu tago fursadna wuxuu u helayaa isagu ciyaaro laakiin midba meesha ku jirta marka liverpool xidigan heerka ay gaarsan tahay isagu inay hesho liverpool marka ugu horeysa 100 milyan kama bixin doonto waayo liverpool waa sax hadii ay ka bixin doonta salaax uu ka tago taasoo dood badan ay ka jirto markaan la tilmaamayo in isagu xidigan uu yahay mid la tilmaamayo in kooxda kubadda cagta salaax uu ku biiri karo Juventus ama Real Madrid marka salaax mowduuciisu meel kale hanoo ahaado laakiin mid aan ka hadlayno waxay tahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay tahay mid iyadu labadaas kooxood mid siin doonta Liverpool waxay u bixineen in haddii xidigaas ay joogan 100 milyan dabcan uma badna in ay ka bixin doonto Jadon Sancho laakiin Manchester United way ka bixineysa sababtoo ah Manchester United waxay tahay kooxdan in Manchester United mushkiladeeda ma aha in milkiilayaal baqiila ah haystaan laakiin mushkiladoodu waxay tahay maamul fashilan maamul aqal xun maamul aan lahayn istaraatiijiyad ay ku dagaalamaan ee mushkiladu ma aha in lacag ma bixinayaan way bixisa Manchester United Mourinho kaliya lacagta lagu bixiyo aad aragteen Manchester United liiska ka fiiriyay haddii lacagaha ugu farabadan ee kooxa suuq galiya yani la baas dib ma ka taagna taas laakiin mushkiladda dibka ka taagta waxay tahay maamulka ayaan lahayn istaraatiijiyad dadku waa inay fahmaan hawshay in sheegan uu yahay maamulku gacan geednimo aysan ka jirin laakiin mushkiladoodu waxay tahay malaha maamul ciyaare ama maamul iyagu ka shaqeeya sidii ay u horumarin lahaayeen kooxda marka waa mushkilada kooxaha kale mushkilada FA dheerta ama arinta mushkilada ay ka taaganta waayo idwood maamulo bangi ayaa raba ma aragtay inuu kubada ka shaqeeyo mawaahib horumariyo in xidig uu soo jeedo uu soo qaado ama xitaa waxa laga yaabaa inuu san kala garanin xidiga lugta bidixmiyo ku ciyaaraa mise lugta midig ama bidixmiyo dhanka bidixmiyo ku ciyaaraa dhanka midig sababtoo ah muahil uma aha kubada cagta laakiin xidiga badan oo la heli karo kubada cagta Manchester United in la kadi la keeno suurtagal ay tahay in kooxda ay ka caawiyaan marka laga hadlayo dhanka markaad fiirisid ciyaaraha hada fiiri Juventus Pavel Nedved in dad badan oo inta ku jira waxa laga yaabaa ciyaarahan waqtiga uu ahaa inay daawadeen inay joogi jireen sababtoo ah wuxuu ka caawinayaa xidiga marka uu mowhibad leeyahay isla markaana kooxda u soo ciyaaray ciyaarahan hore ahaa hada fiiri Ajax waxaanu xidiga maamulaheed ciyaaraha golayihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United dabcan Overmars yani waxa ay kaga duwan tahay kooxaha kale waxay tahay een waxay dad ehel u ah kubada cagta ayaa maamulaya ma aha maamulo bange ama nin dafutishari wato jawaabka beesa ku haysto ninka doonaha la isoo qabta dhahay aqliyada kubada cagta way ka weyntahay marka een Manchester United waqtigii hore iyaga ayaa joogay dadkan waa sax laakiin een Sir Alex Ferguson ayaa daboolay Sir Alex Ferguson ma aha shakhsi caadi ah Ferguson yani waa Manchester United taariikhdiisa nus kamid isaga ayaa sameeyay yani 26 sano ma aha wax yar marka farqiga kooxa kale mushkiladeedu waxay tahay taasi laakiin mid kale aan rabo waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan muhiim ayuu yahay labada garab ayuu ciyaari karaa wax badan ayuu anfacaya xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United wax badan ayuu ka bedelaya waxay tahay awood dheeraad ah oo kusineysa marka kooxda kubadda cagta Liverpool hal mid ayuu soo ugu biireen waxay tahay hadii Salah iyo Mane ay joogan ma yeelayo ninkan isagu bedel inuu isagu ogolaanayo sababtoo ah asaga hadii uu doonayo bedel inuu ogolaado kama tageen kooxda kubadda cagta Manchester City oo koobab uu kula guuleysan lahaa nana koori jimnasiga ay musharax u tahay yani macallin weyn isagu toobaro ma jirto marka sabab kooxda kubadda cagta ee Liverpool keenaysa inuu aado isla markaana uu sabro halkaasi club macallin weyn haduu yahay Pep Guardiola macallin weyn yahay de macallin taariikhda ka sameeyay 6 koob hal mar qaaday yani wuxuu sabab keenaysa marka way adag tahay Liverpool inuu ogolaado hadii uusan line up ka helin hadii Salah iyo Mane ay joogaan line up ma helay way iska cadahay
marka manchester waxa uu fudeynay waxay tahay xidigan magaalada manchester ayuu ka soo jeedaa waa sax kooxda kubadda cagta city inuu ku soo bar hadana laakiin magaaladii ay tahay sidoo kale kooxdu waxay siinayaan mushaarad qaaliya kooxdu walbos line up ayuu ku ciyaaraya labada dhinac ayuu u ciyaari kara manchester united oo james iyo wiliba jado sancho uu ku ciyaari kara sidoo kale kooxdu marka lagu soo kordhiyo madison waxay tahay awood dheeraad ah mad siinaysa kubadda abuurta create xidig creative waxba kubadda abuuri kara yani kooxdu wax badan ka bedeli kara sababtoo ah xidigaha sidaas ayaa marka ay masaxooyin jiray waxa ay taatiga aan hadda marba inaan galno marka la yeyno ka dhigan doona laakiin Manchester United way u fududahay in xidigan ay helaan laakiin xidiga wuxuu u baahan yahay horumarin macallin la yiraahdo Solskjaer idinkan idin ku xariiro oo ma aragtay habeenna waxa uu yahay waxaad leedahay ninkan inde maxuu ahaa ma intuu kala soo baxay waxan oo cilmi ah siduu ciyaarta u maamulay habeenkiisa habeenna waxaad leedahay kan ilaahay cawada 90 daqiiqadii ka dhameeyo kadibna wajigiisa hortiis ilaahay kuma istaajiyo qaarkoodna dhalada inay dhagax ku dhuftaan aba halis aba sida ay wajigiisa u naceen sababtoo ah marka qaarkii Valverde ayaad aaminaysaa bedeladiisu waxaad laga yaabaa asagoo gool ugu leeyahay 90 bedel la soo orday yani waxyaabo badan marka qaarkii waxaad arkaysaa fiiri kulankii Liverpool Rashford pointiga ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku dhibaatootay in la bedelo ayay sababtu waxay ahayd xidigan waxa uu ahaa isaga weerar jooga laakiin hadana difaacanaya adarkaysa yani xamaaska ku jira Rashford oo sax nooma mazaj inuu yahay ama xidig maalinna fiican maalinna xaalkiisa laakiin hadana kulankaas wuxuu ahaa mid aad u fiican ninan aniga Manchester United duuway laba nin een ayaan ka yaabayo mid taageerayaasha dunida ciyaaraha kamidaas aadna u qaaliyo een shalay toolaan la kulmay wuxuu yiri Manchester United maxaa ku daba dhigay macnaa aan xidig ahaan Manchester United waxa uu u sheegay laakiin maamul ahaan ayaan wax uga sheegay baan ku yiri mid kale waxay tahay een laba xidig Young iyo Lingard intay joogan kooxdan ma hormareysaa hadaan ku leeyahay sababtu waxay tahay een Young intuu idin ciyaari lahaa cunugii Williams keensada haydin ciyaaro kaas dadka ma taagna sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United Martial wixii uu isagu ka sheegayay Mourinho ayaa ku jira sababtoo ah aad arkaysaa ninkii waxaad leedahayba ninkan Messi iyo Ronaldo miya markuu garoonka soo galo kubadda di laga soo qaatay ma soo raacay alaora marka Keita la fariisay ma hadda Bruno soo deganin Rashford oo ka ahmiyadsan oo wuxuu qabaray uu qalab laab qabanin hadana waa soo raacanaya xamaasad uu leeyahay nooma wax dareemaysa Mourinho wuxuu yiri aanuga waa dhiman oo kale yani maaha mid buuxa oo wax fahmay maskaxdiisa wax ma qaadanayso Mourinho waa nin aan wax qarin nin yani macallin weyn yani dad kama taagna marka ma diidani inuu Martial xirfad leeyahay in wax badan uu sameyn karo laakiin hadana kooxda kubadda cagta Manchester United meelo badan ay ka dhibaatoonaysa Jadon Sancho waa faa'iido badan oo kooxda United haysan kaleysa hadii ninkan kooxda United la keenana waxay tahay mid aan faa'iisa waana fursad kooxda ay heli karto laakiin su'aashu isweydiinta mar waxay tahay sidee ninkan isagu u horumarin kara mid kaliya Manchester looga baqay waxay tahay xidigan inuu horumaro hadda Daniel James sidii ayuu ahaa laakiin markuu hadii sidii markuu iimaanay ayuu isagu ahaa laakiin xidigan wuxuu leeyahay Daniel James xirfadda garoonka meel kasta fiiri aragtida dheer yani garoonka Ozil markuu kubada qabsado fiiri yani waxa uu yaqaanaa dhinaca uu dhigayo garoonka aragtida Ilaah baa bixiya marka nooma Daniel James wax badan uu leeyahay wuxuu u baahan yahay horumarin Solskjaer hadii uu joogo laakiin 3-2 sano hadda dhiman waa dumaya macruuf waa baa marka aniga kaliya midan Jadon Sancho ugu baqay waxay tahay inuu horumari kari waayo laakiin xidig garoonka wax badan ka sameyn kara yani xidig Manchester United caawin kara haddii ma sidii daawada fadlan subscribe saar waad ku dhareey adan wax maay laakiin waxa kaliya waxaan sharaxaynaa markan idin la wadaageynay waxyaabaha guud ee xidigan uu u baahan yahay Manchester wuxuu u baahan tahay salaam